mudanayaal waa runtii waxaan jeclahay marka koowaad inaan halkan uga mahadnoqo dhammaan mudanayaasha golaha wakiilada ee fadhiya golaha oo sida aynu ku ballannay inaynu isugu nimaadno maanta halka kan soo ajiibay oo yimi fadhigii golaha ee caadiga ahaa maxad badan baan u jeedinaya mahad ilaahay kadib. Marka labaad, waxaan jeclahay golaha. Waxaan ogahay runtii in muddadii 2 bilood ee ugu dambeysay hawl aad u weyn ay soo qabteen. Hawshaasoo runtii ahayd hawl culayskeeda iyo waayaheeda leh aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan mudanayaashu qaybihii kala duwanaa iyo contributionskoodii muddadii golahu inoo furnaaye 2 bilood ahaa aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan dareensanahay golahu inuu ka soo baxay muddaan ka yarayn 10 bilood oo hawl ah oo maray diyaar garow iyo inay reerihii ka soo dhex baxaan ay u halgamayeen inay xisbiyadii ka soo dhex baxaan oo waqti qaadatay. Markii la soo baxay iyada laftigooduna 2 bilood oo culays badan leh aynu soo marnay iyo 2 bilood oo aynu halkan golaha fadhinay oo shaqo adag aynu soo qabannay, runtii hawshaasoo dhani waa marka insha allah haddii ilaahay raalli ka noqdo waxaan rajaynayaa in ay daal badan jiro. Golaha waxaynu gelin doonaa fasax, laakiin inta aanan fasaxa gelin waxaan u rabaa inaan mudanayaasha runtii mahadaas iyo wada shaqayntii intii ay muujiyeen kadib inaan halkan uga cudur daarto wixii geef ah ee shaqsi ah ama shir guddoon ahaan naga dhacay muddada hadda aynu joognay. Runtii waanay kolleyba marna jirayna wax intentional ah oo cid loola jeedo ama cid lagu xumaynayo inaanay dhicaynin, laakiin laga yaabo marka shaqo la wada qabanayo si uun way u dhacdaa. Marka la waa ka raali gelinayaa ciddii ama shaqsi ahaan wax iga tirsatay ama goosha guud ahaan wax nooga tirsatay. Marka labaadna waan runtii uga mahadnaqayaa shaqooyinkii badnaa ee muddada lasoo qabtay iyo adkaysiga ragu iyagoo daalan ay shaqada intay bilaabeen ay u dhabar adaygeen si fiican oo productivena runtii ay u shaqeeyeen, ama ha noqoto xeeroosaadkii ama dhismihii guddiyada ama xeerarkii kale ee aynu ka shaqaynay ee badnaa, inta uga mahadnaqayaa. Marka labaad, waxaan rabaa inaan xog ahaan idinku siiyo waxaanu shalay halka ka wada hadalay dhibkii soo gaalay mudada golaha ka tirsan hawsha iyada ah sida hay-adaha amniga iyo ay qoyskoona soo gaarsiiyeen. Hawshaasi way inaga wareegtay, dhibanihii ciddii dhibka u geysteena waa la xiray. Goluhuna markaa waxay noqon doontaa hawl uun u taalla oo xukuumaddu ay tallaabadii iyo hawshii looga baahnaa qaadatay, iyadana insha allah warbixintaasi aan rabay inaan idinka siiyo. Mudanayaal, waxaan runtii xoogayay guud ma jooga Jamaal, xoogay guud miyaan loo qaybin xeeroosaadkii mudanayaasha? Ya ma diyaarsiiye maanta dhammaan mudane kasta ha ka sii qaato xeeroosaadkeennii oo dhammaystiran oo saxeixan qaybta hadal qoraalka ha ka sii qaato insha allahu tacaala. Haddii ilaahay idmo waana ku mahadsan yahay Nuur Cismaan Guuleed oo runtii arrinta iyada ah xusuusiyey. Marka xeeroosaadka qof waliba uu sii qaadan karaa. Marka labaad, muddo 2 bilood ah ayaynu halkan joognay. Hawshii golaha maanta waxaynu ku wareejinaynaa guddida joogtada ah ee golaha wakiilada oo guddoomiye u yahay mudane Nuur Cismaan Guuleed, iyagaa inoo sii fadhii doona oo muddada 6 week ah fasaxeennu wuxuu u dhexayn karaa 8 week ilaa iyo 4 week ilaa iyo 8 week. Laakiin markaan isla qiimeynay hawlaha inoo yaalla iyo hawlo ina sugaya bartamaha bisha November oo ay ku jiraan tababaro guddiyada la siinayo oo waqtigoodii ugu dhacayo bisha November dhammaadkeeda, waxaan go'aaminay shir guddoon ahaan aan u go'aaminay in 6 usbuuc oo fasaxa la galo oo fasaxan kow ka yahay maalinkan maanta aynu joogno. Sida aan filayana ku ekaan doonta 14-ka bisha soo socota
ee November marka la isku daro 6 week la isku daro waxaan u rajaynayaa mudanayaasha iyo caruurahooda iyo reerahoodaba nabadgelyo iyo wanaag baan u rajaynayaa ciddi safar galeysa waxaan u rajaynaynaa safar khair qaba oo badbaado leh baan u rajaynaynaa intii joogaysana inay nabad iyo wanaag ku joogan baan u rajaynaynaa ee gudiga joogtada ah ee iyaga hawshii golaha sii wadi doona wuxuu u yaalay shaqada way iska dhameystiri doonaan waxayna xaq u leeyihiin haddii ay u baahdaan inay u yeeri karaan madaxda kala duwan ee dowladda ay u yeeri karaan inay arrin soo diristay oo markaa timi ay ka falcelin karaan wixii iyaga u yaalay ee shaqo ah ee ay markaa gudan karaan shaqooyinkii day to dayga ahaa ee golaha qaban jirayna ay iyaga u taalo wixii soo kordha iyaga lagala socon doono haddii lahay idmo muddada ah ee 24 ka cisho afdhexda wiiga ay joogaan haddii lahay idmo aad iyo aad baan markaa iyo mar kale idin ku mahadnaqayaa golahuna waa inuu xidhayay 6 wiig iyo soo noqosho caafimaad iyo barake iyo nabadgelyo insha allah. Hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.